maalmaha jimcaha oo kale waxa waaye guriga la iska joogaa waxa waaye mararkaan waxa u baahan daa moogtahay mashquul waxaa isku mashquulisa horta beertan anaa abuura harfaanay soo dhawaada beertan waxaa iiga baxayso maxaa la yidhaahdaa baamiye iyo koosto sidoo kale waxaan dhinac uga abuuray maxaa la yidhaahdaa babaay marka maalmaha fasaxa aho aniga aan joogo jimcaha camal waxa waaye waa warwaraabiyaa cooska ka dhex baxay oo kalena waan ka guraa maalintaas waxa waaye si fiican ay u ciideysataano si fiicana u waraabiyaa macnaha marka iska waraabsanaa jooga ii degan magaaladana waan rabaa inaa aado marka waxa waaye xoogaa yaroo degdega igu furan marka sababtaasa marka maxaa la yidhahdaa xoogaa muuqaalka usii dheereyn waaye nisbihii aan kasoo tegay waa iska u furan yihiin marka dhinacaan kalena imaado tubad yaan ka heray hadda waxaan rabaa tubad inaan kala laabo kadib waxa waaye si fiicana hadda aan u biyeeyey laba cisho way qadi karta hadday u baahan tahay waxa waaye badanaan dhinac waqtiyada galabka isbuuca horun baa la rusheeyaa dadka beerleyda aada u taqaano markii qaybtaas kasoo dhamaatay waxa waaye waxaa la isku diyaarinaa suuqa in la tago marka waa la siinaha hagaajinaa marka waxaa la yimid boorsadii yareed oo dharka ku jiray marka shaarkee la xirtaa niyokasa maya niyokasa maga fiicayaa maykan hoose fiiri sugan iyo surwaal kaan fiiriya kaan xirtaan iyo kan madow amayn iyo kan cadeyska ma fiicna isbuucii horaa xirnaaye kaas kalena ay saaxiibo isaga dhanba ka boodbanu adiga ugu dambeen labadaan shay ay qancisay labadaana isku taaga ma fahanteen horaa u maali waan marka waa shaax doonanay shaaxa ninka